haweenweynaha beesha madaxweyne ku xigeenka oo ka mid ah beelaha dega gobolkani kabiiley ayaa muujiyey cududda taageero ee ay u hayaan xisbiga kulmiye iyo murashaxiinta isla xisbigaasi, taasi oo ay ku muujiyeen munaasibad ballaaran oo si heer sare ah loo soo agaasimay isla markaana lagu qabtay hotel Boh ee magaaladani kabiiley. Munaasibadani oo ahayd mid ay ilyartu isqabatay ayaa waxaa kale oo ka soo qayb galay marwada madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland Marwo Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, xubna ka tirsan guddida kaambiinka xisbiga kulmiye ee gobolkani kabiiley, maamulka xisbiga kulmiye ee heer gobol iyo heer degmo, Salaadiin Cuqaal iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay marwada madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Marwo Raxme Xaaji Maxamed Suldaan iyo weliba wasiir ku-xigeenka ciyaaraha Prof Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin Ashaari. haweenka ka soo shaqeeyay madashan ee soo qabanqaabiyey aad iyo aad baan mahad ballaaran oo gaara ugu celinayaa. Waxaynu in yar isku fari doonaa innaga oo ku jirna waqtigii doorashada ay in yar inooga hadhan tahay. Beelweynta bahasa mafalla aanay ahayn beel maanta ku soo biiraysa xisbiga kulmiye ee ay ahayd beel horeba u taageeri jirtay xisbiga kulmiye, maantana ku soo bandhigtay iyagoo diyaar garow ugu jirta fariinna xambaarsada ugu diraysa inta ka maqan ee beelweynta bahasa barool ee baahsan fariin halka ka diraysa siday ugu diyaar garoobi lahaayeen xisbiga kulmiye inay codkooda siiyaan dumarka gaar ahaan beeshan halka fadhida ee bahasa barool ama beelaha xinda codaynaysa ee kuyuuga gashaa waa haweenka iyo dhallinyarada weeye. Waxaan leeyahay guushii waxay noogaga dhiman iyaroo dulqaada. Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliland ha jirto xisbiga kulmiye, ha guulaysto xisbiga kulmiye, ha guulaysto beelaha bahasa marroon ee gobolkan kabiiley degaankoodu yahay. Sidaad caawa u muujiseen cududdiinna iyo caqligiinna iyo cilmigiinna ma u garateen? Maaha soo gelis, waa taageero aad taageerteen weeye. Mar walba waa taageeri jirteen, mar walba xisbigaad ahaydeen. Taageero miisaalo xooggan ayaad caawa muujiseen oo aad halkan ula timaadeen. Waridi buu ambaliyeerayaa, boqol shay waridi buu ambaliyeerayaa. Waxa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay waa ka isku xidhay caari gaabo ilaa maxay ahayd gabadheen boorame markaad ka soo baxdo ilaa degmada caari gaabo waa kulmiye ka isku xidhay weeyaan. Waxaan ahla gebile haddaanu nahay gebile iyaguwa aanu kuaanu heegan u nahay kulmiye inay soo baxdo sidii ay markii horeba hanu soo saaray iyaan doonaynaa insha allahu waana ku guulaysan lahay. Laakiin waxaan qaar ku soo caanay maanta oo isugu soo socda marka dhexeed inaan dacadu nahay inaan ujirno aragtideen inaan muruq dhammaal intaba la barbartaagnaan. Waxaanu isugu nimaday xafladeeda inay daaran nahay inaanu taageeradeeda cududdeeda caafimaadkadeeda cilmigeeda aqoonteeda aanu u muujino xisbi xaafimaad kulmiye aanu ku taageerno taageero inaynu u muujino xisbigeenna kulmiye inaynu u muujino ayaan ugu nimanay innagoo ah beesha waxweynta waxay noo ballana iyadoo iminka hawshii bilaabantay. Hawshii way bilaabantay waxa weeye qof walba gabadh walba inan walba inan walba suudaan walba caaqil walba inuu ka bilaabo halku taagan yahay uuna qofna qof u eegin ee ololihii la bilaabo. Dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leenahay dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Maanta waxa kaliya aynu meesha iskugu nimid waxa weeyaan taageerada mudale aynu siinayna xisbiga kulmiye inaynu gacmaha isqabsano oo aynu kulmiye wada taageerno. Waa Cilmi Maxamed Jaamac Fugaan, Aragga Xorta, Star TV, magaalada Gabiley.